guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si sharciyad ku qab xafiiska ay ku leeyihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Guddiga ayaa dhammaanba shacabweynaha ku nool dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan ciddii khalkhal ku wada amniga iyo nabadgelyada. Geesta kalena culimada wanaag fariista ayaa u mahadceliyay Komishinka Doorashooyinka Qaranka islamarkaana sheegay in shaqadii loo igmaday ay sidii ahayd uga soo baxeen. Waxaanu leenahay walaalayaal waa la tartamay ee lama culoodin. Arrintan idiin soo gudbinaynaa waxa weeye maanta ummaddii reer Soomaaliland raggaa tartamaya gacantooda ku jirtaa idinkaa u indhaa ama ajri baa ka helaysaan maanta ama shar baa ka helaysaan. Talada wanaagsan haddaad qaadataan oo ummadda waxa weeyaan wadajirkeeda iyo nabadeeda aad ku talisaan oo waxa weeyaan aad u gurmataan, khayr buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka siinaya. Haddii ummadda burburkeeda Ilaahayba kama dhiga sabab u noqotaan, shar weyn baa kala kulmaysaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, fidnintu way hurudaa ayaan la toosinin. Walaalayaal, maanta waynu ognahay adduunka waxa ka dhacaya. Bartaa yare Ilaahay barakeeyabana bar yar oo Ilaahay barakeeya. Tan labaad aan soo jeedinayna waxa weye walaalayaal, waxa soo socda beri mooye saa dambe in la leeyahay qofkii dalkan maamuli lahaa ayaa la dooranaya. Waxaan codsanaynaa dadweynaha ka codsanaynaa inay ilaaliyaan amniga oo ilaaliyaan anshaxa ay ilaaliyaan ay ku mataqaana ku dadaalaan inaan halkaa waxba ka iman insha allahu tacaala oo mataqaana wixii sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Ahmiyadda u weyn aynu sheegayna walaalay waxa weeyaan aynu ilaashanno nicma alla ayna siiyey ilaahayna nicmada aynu ugu mahadinno. Inta aynu haysanana iyanaan iska daadin wax ilaahay ku sababay inay ku daataanna iyanaan la iman baan oo qolada komishinka khayr allaha siiyo guddoomiyuhu ugu taabtay. Hawl weyn bay galeen oo xil weyn baa la saaray culus. Intan ay hawshani min bilow ilaa dhammaad xilka ugu culus qarankan iyaga ayuu saaray. Intii shaqada ay soo wadeenna si fiican oo aan dhaliin lahayn cidina farta ku fiiqaynin ayay u wadeen u soo wadeen. Inta hadhayna insha allah waxa aynu ka rajaynaynaa aynu kula taakiidi lahayn inay maaragtay iyagana dadaalaan oo sida cadaaladda ku jirta dadaalkuna ku jiray waxba iskula hadhaynin ay arrinkaa maaragtay iyagaa la sugayaa ay taa iyaguna maaragtay aanay maaragtay ay si fiican uga howlgalaan. inaasaan kusoo bixi lahaa ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ilaahay amni noogu dhameeyo oo kuwii istiqraar iyo amni ku noolaada arrinkoodana ilaahay uu ku waafajiyo amni inuu ilaahay matalan inoo waafajiyo ilaahay noogu dhigayo in badan umadda iyo ciidankiisa ayaa la hadlayaan fadal jaranka dalka iyo ciidankiisa la hadlay. Waxaan leeyahay fadal maanta waa kama dambayst dalkana xiltiisii aduu ku saarin nabadgelyada xaggeeda. Maxamed Ismaaciil Maawal, TV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Hargeysa.